horta sideeda waxa la yiri hunu hadal mahan baa la yiri dhulkan qofkan ugu heesa banaanka inuu iskeena la rabaa haddii uu iskeeni waayo xashka uu ku jiraan ku garaacayna xashka uu ku jiro odayaasha dhaqanka qoyska reer Cabdulqaadir Sheego ayaa cabasho ka ah dad doonaya in ay booban dhul ay ku leeyihiin degmada Hodan ee gobolka Banaadir gaar ahaan 1 Oktoobar agagarka Banaadir dhulka ayaa ka kooban laba boos oo dhisan oo in ka badan 100 sano ay degan yihiin qoyska milkiyadda iska leh ee reer Cabdulqaadir Sheego qoyska ayaa ka warheelay warqad kaga timid booliska oo lagu amrayo in ay kaga guuraan guriga dhulka uu ku yaalo iyada oo aan wax sharciyad maxkamad ah la soo marsiin isla markaana loo qabtay muddo 3 maalmood ah odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in sifo sharci darro ah la doonayo in lagu boobo dhulkan oo ay leeyihiin sida ay sheegeen qoyska Cabdulqaadir Sheego oo sharciyad u haysta lahaanshaha dhulkan waxay tilmaameen hay'adaha sharciga ay horgeyn doonaan cadeymo lahaanshaha dhulka aniga kan hadda meeshaan ka hadlaya 48kii aniga dhisay gurigan hadda aan dhex taaganahay oo maanado barada iyo lacagta shaqaalaha bixi jiray waxa lahaa adeerkay Cabdulqaadir Sheego oo cilmi Allah u naxariiste shaqaalaha lacagtooda iyo qalabka lagu dhisaayo aniga keenay jiray nin marka 40 sano jira inuu yiraahdo aan dawladdi Maxamed Siyaad markii burburkeedii oo Maxamed Siyaad lala dagaalamay oo dagaalka ehliga oo dhacay ayaa dadkaanu qabsadeen inuu yiraahdo waa wax xaqiiqada ka fog wax suuragal ah maaha waxaan dacweyna ogeysiinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka mudane Xamse waxa kale oo ogeysiinaynaa cabashadeena xariilaha guud ee qaranka waxaan ogeysiinaynaa maxkamadda sare waxaan ogeysiinaynaa taliyaha ciidanka booliska waxaan ogeysiinaynaa dhammaan hay'adaha amniga oo dhan waxaan ogeysiinaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir cid kasta oo amniga shaqo ku leh ama maamulka dalku maanta qayb ka ah xilna uu ka saaran yahay badqabka iyo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa arintan inay ku baraarugaan warkeenna uu gaaro annagu waxaan ka weynay ninka xeer ilaaliyaha oo Faarax Buuryar la yiraahdo iska gudbi dacwadaas oo hay'adaha ku shaqada leh iyo maxkamadaha ku shaqada leh oo gudbi oo naga diiday markii isuu kaaya dambeeyay markhaatiyaalo noo diray waxaan u keenay nimankii injineerada ahaa oo guryahan dhisay iyo shaqaalihii ka shaqeynayay waagaas oo gacanta ku hayay oo shabeetada iyo bulukeetiga iyo maxaan ku iraahdaa isisaaray ayaan u soo diyaarinay subaxii isuu kaaya dambeeyay wuxuu yiri dacwadiina waa gudbiyay maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyay waxaan ku niri warqadii aad ku gudbiday nasiix warqadii aad ku gudbiday nasiix xaqan kugu leena inaad nasiido uu naga diiday idin ma siinaye ka doonta meesha ay jirto maxkamadda gobolka tago wiir waxaan si leenahay taas sax ma aha dacwad haddii la wareejiyo warqadaha lagu wareejiyay labada dhinacba waxay xaq u leeyihiin in maxaan ku iraahdaa la siiyo koobi laga siiyo oo loo diro meesha ay dacwadoodii aaday horta sideeda waxa la yiri hunu hadal mahan baa la yiri dhulkan qofkan ugu heesa banaanka inuu iskeena la rabaa haddii uu iskeeni waayo xashka uu ku jiraan ku garaacayna xashka uu ku jiro haddii uu iskeeni waayo banaanka soo bixi waayo annaga waxaan rabnaa sharciga kama weynin sharcigaan rabnaa inaan ku kala baxno waxaan rabnaa inaan isiso hor fadhiisano waxa uu haysto uu la yimaado waxaan rabnaa inuu qofku banaanka u soo baxo lama rabo luqluq in lagu gambado lama rabo annaga ma doonayno qof bil'aadan inaan dulmino ma doonayno ahalkeena ahalna umayn dulmi sideenaba waxaan rabnaa horta marka hore ilaahay in laga cabsado maxkamadda ninka jooga ilaahay inuu ka cabsado ninka la yiraahdo saliga jooga ilaahay inuu ka cabsado midka uusan lahayn doonayo ilaahay inuu ka cabsado annaga dhulkaas dokumenti cad aan u haysanna cid aan ka baryayno iyo cid aan kula gorgortamayno iyo cid aan ku naqaano midna ma jirto dhul aan annaga 60 sano 70 sano aan lahayn ninka maanta raba isagoo aan xataa dhulka da'diisu aysan gaarsiisnay inuu maanta sheegto ma ka yeelayno ma ka aqbalayno ma aqbalayno mana aqbali doono waxaan rabnaa hay'adaha xil saaran ammaanka u xil saaran hay'adaha ammaanka u xil saaran oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya oo ra'iisul wasaaraha ku xigo oo xeer ilaaliyaha guud ku xigo oo uu ku xigo gudoomiyaha gobolka Banaadir madaale waxaan rabnaa arintaas inuu soo farageliyo cidii noogu timaada dhulkeena anaga cidna ma dacweynayn cidii noogu timaada dhulkeena oo sharciga nala waafaqi weydo waxa weeye haddii aan hantideena waa ku dhimanayna waxaa la yidhi xalaal harkii baa la qutaa ninkii xalaal wataa dadka gurigan iskale oo reer xaaji Cabdulqaadir Sheego oo cilmiya
محكمة ده هكوا وحوا في سهل لي ماذا أيامكم وحوا في إسطنبول لي لا إيمان يعني ده كي درس كلا أي بارين على كستكجرة يكون نحن ولا أيين لحدن سنة يوحى بدن وحندون إن العدالة ده هلو وحن عدالة ده كدون إن ما ملك كجرة دلكة هو الرئيو مدحوينها حسن الشيخ محمود مدحوينها دلكة وكحجو رئيس الوزراء دلكة وكحجو إن قرصورك عدالة ده وكحجو قدوميها قبل كبنادر دلكة حسن عدالة كدون إن إندي كداتو مربنو إن قفوا حلوية اللي يمربنو إن وحوي دواتا كدعا مربنو وحن ربنا سنة بتقليا أيضا وحبدعين يعني هذا وحبدعين يعني أو معناها وحي وحكو سعدان دعوة مارك إسكال لغة لغة وحن ربنا أرنت إن لغة لغة سارو وحن ربنا ننك قاسم للي يهيو دات كان وحوي هدب ميل كدعوين أيو العقد كوب بحنا إنو يمادو ميسك عدالة هذا وحيستو إنو لي يمادو دات كسل ليفو إنو أويرو دادك يو آن أقوم واحد دعوين هاي بالمثل وآن ما ركتي محكمة وقرنا قضاء آن لغا وعين إلا الدباتي اللي مرة بعد ما أنت وحالي لي هاي دادك والو يميت وحالي رسد حمال موضبا هاي ستان قرقان وقورة ورنك كقورة يا يو يا قرقي أولها وستفر الله شرعي أو هاستا مجر ونك قورة يا هي أذا دولي وهدي دادك دي يسوى أيان وواحد دادك دونيان أي ما ركتي أقبلي وايان أما أي مغلي وايان ودد ولده كده أبانو أرنتهاس أي كشغيان أرنتهاس وحي كشغي يا مسؤولية دقالة يا هدير لبيمات قرقان وقر ليغان وحا إشكال عبد القادر شيغو إتكالة أو شيغا كرت عمله مجرته وحان أغن هاي ننك هدودك أو سوق أغو جرا أو بانتا هاي يدها دولده بانتا أو شيغي يا ملا لوش كوب بحنا يا أنوي هاي داود إسقاس داود حسن وأن ندوبلا أو محمد عمالا لما غريني ندوبلا محمد عالا وي مدحت الله ودا أما أسكرت الله ودنا وأغنى هاي وها أن سيدي نبضون كيورا شاغي هاي ذا دولدة إتكستو أي قصيد مدحوينها رئيس الوزراء ودوني بارلمانك ودوني قبل كبراندر كل أوغيسي سان سيناي ودان سي هاينا ودعوة كان هاي إد الله عدي دعوة غبطة أو محكمة دياروها diyaaran u nahay cidii weerar iyo durbood wadana waa had iska dhicin waay waxaan mas'uuliyadii ka dhacda qaadaya cid amarkaas fulida ama u timaad ama dadkan handida masakiinta guriga degan Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle.